السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب شرفت له ومركلة إيه مقال عصب برتن أديك إيه هنسان وبرتيني وبرتيني وبرتين كل مجرني وبرين في الشيال أدي أدي يا دم هتنتي ولا ليال كسر وهذا ميل الذي كتش عليه هاي أهي إلى هاي أيام هذا تكل سوق كان كان مقال كان إنه عاف ما قبنا رمانتين أنت أنا عاف ما قبنا إلى هاي عاف ما تسيو أنت عاف ما قبتنا إلى هاي عاف ما تكوسي هذه إن أنت كدي بقف البوح وباهن هاي وناقة إلى هاي هو فضي ولا ليال قصة دي بقى إنه سعتي قبل لي قبل آسي وقبل لي وقيبت هذه اللباد إنا يكون لما تنا رجيني هذه اللي يرادو وقبل لي آبه نينكي دلي يدو سعود سيسي سكلا عن إلى هذا قرن ماي ماي هي قبل آس أو ويل كذي رأي لشيء أنت كسوة تكتي سو مرجع أما مرجع كاتري هذا ير كسوة عرفتي كذبنا أرد كي يلقتي أي سوق هذاي كوجا شيء إلا إيو لنا عايو مقدش ويا هاي أنت كذب قبل لي مقدش هذا يسوق الشيء وحوية نين قرون هلا نين قوة هلا الواقود هلا قرب صار شيء كأبي الشيء قبل لي إن ويل كذي برتي وتشوقي يدو إن هل كاسي شيء كذا دو حاجة إنه هو حكنا يسا ويل كذي أيا كري ويل كوا وين هذي نيو منقضي وحجاري لو ريال بعثن سنة ويل كذي وقبل لي سوف كان جرتي ويل كذي دور إلى بعثن بجاري هدول دور إلى بعثن جاري ويمي مقالة دوسوق قلي إن وحنا نقضي دة كاست كا بابور تيو حرارة إن بابور بوراعي كريش بيني مو كريش بيني ديهم بمقدشة كامتي هل كاسو وحنا نقضي نين مقدشة شو أو غير مقدشة شخصية أو ماشي ساك حماشة وادم بي إكاسي قبل بوجورس دي dad kiisi ba marka waxa jooga de family kiisi iyo qaraabadii iyo dadki waa jooga magaalada waa la jooga laakiin hooyadii cid garanaysa jaan iyo xirib meel ay dhigtay ama meel ay ka dhacday qof og oo garanaya ma jiro waagi gabadhaas sidii loo waayay bay ku maqan tahay iyada family keedii iyo walaalaheed macnaha iyo dadkeedii halkaas ay ugu wardambeysay reerkii qabay oo dumaash isku haysteen waagi baa ugu wardambeysay waxa ay ka maqan tahay oo kaliya 199 waa wiilka ay dhashay kaliya inta kale ninkaas aad hooyadii maqan tahay dadka kale oo dhan waxay iimaanayaan gadaal bay ku faylayaan laakiin ninkan hooyadiis weeye waxa uu la yahay muqdisho yimi in wax u sheegay haba yaraatee hooyada halkaas ka dhacday iyo halkaas ay aaday iyo majir نين كان يوح ورق مهلين لكن غير مغشى أبو النقضي وح إس كان نقضي نين شقيست أم مجال إس كان شقيست حاس بويش قبل بوجورس دي قبل لي الله بع الرورة أولى أيو نين كي وح قطعي رول وح كقطعي مال مجال ده مغشى بنان كذا ومر كذا بنان كذا أحد لكن هذا ما أنت معها بنان كذا لكن مركز مجال هذا قدو ماشى وحلو يقانا محي هاي حرادة مصلح آقيا داس بوكا قطي لول ماشى مركا لولكا او قدان ايو وحا اسكالها لولكا وحالها نينكا او كا قطي نينكا قبادا او قبا نينكا قبا وذي أوجيسة لكن أوجيس أبيه دلعي ما هي أذيركيس معناها أبيه أذيركيس أي أقولك لها ده أدو أي حد ديهين أيوك قط قبل أن مركا إنك نوع عاسة باقبائي شيء كان نوع عاسة ده كديجان كاس مركا ديجنا إنك سيد إسكت مقدشات هاي حدنا dadka isagu ku guursaday oo meeshan uu degay oo halka uu iimaaneeyay oo mar walba uu daninkan ahaanin reerkaas ah ka tirsan ama Soomaali usay u taqaan inalayaal buu noqday wiilki qaab inalayaalnimaa
soonaha nin ka tirsan buu noqday, caruur bay gabadha u dhashay, halkaas wuxuu ka dhistay guri, meeshaasuu degay. maadaamuu asalkiisii nin iska reer baadiye ahaa, lo' iyo waxbuu ku samaystay, magaaladana nin ka lug baxsan ma aha. waa islaantii wax layn jirtay oo carari jirtay, gabadhii wax dili jirtay oo carari jirtay, wiilkeedii weeye ninkani, saas samaynaya. ninkaas wuxuu iska noqday nin reer Muqdisho ah, hooyadii ma hayo, dadkii iyo ciddii iyo halkaasna ka soo dhaqaajiyay. markana dee waa nin weyn oo ilaa iyo 30 sano jira, oo ninku adigu tiro 40 buu ku dhow yahay ninkani, hooyadiisna ma hayo, mil ay ka dhacday caalamka warka ma hayo. markaas ayaa xoogaa waxa badatay waxa la dhihi jiray USC iyo SSDF iyo WLAC iyo BBC iyo KBC, sheeka xoogaa bilaabatay, waxbaa bilowday. waxaa bilowday marka ishaybsi, in la ishaybsado oo nin walba uu ninka kale haybsado. haddii la ishaybsaday gabadhan ayaa waxay ogaatay islaan ay taqaan oo Heblaaye la yiraahdo, oo reer ceel cirfiida soonahaasa aagaas weeya, reer ceel cirfiida oo aagaa degan, in la yiraahdo Heblaaye Hebel oo ay tahay dadka deegaankaas meesha ka soo jeeda, ayaa gabadhii ogaatay. marka gabadha way baxdaayo iyada gabadhan hooyadeed waa gabadha uu ninkani qabo, oo meesha adeerkeed awoowaheed iyo sheeka noocaas dadkeed faamilkeed laga iibsaday oo ninkani uu lalyaalka yahay, gabadha hooyadeed baa meeshaas soonaha kala degan. walow wuxuu isku aag yihiin, meesha oo dhan isku aag tahay, haddana laakiin waa la kala yahay. gabadhii ayaa waxay samaysay, waxay aaday dhinacaas, islaantii islaam bay baratay, islaantu inay reerkaas tahay oo wax bay soo ogaatay. ninkeedii bay u timiyo malaha, dee muddadanba islaantan way taqaanay, ninkani intuu qabo. markaas iyadu waxay u dhashay, ninkan waxay u dhashay caruur badan, ilaa 8 u dhashay. maadaama ilaa 8 u dhashay, intaa hooyadeed baa meesha aagaa degano way taqaanaa, oo islaantan weligeedna dee way taqaanay. markana qabiilka, maadaama ay ninkeeda ka baratay qabiilka dhinaca, islaantu macnay u samaysay barashada markan ay baranaysaa. awal maba aqoonba, waxaasba shaqo kuma lahayn, dee way iska taqaanay, oo qofay taqaan oo aragtideedii caruurteeda iyo ciyaalkay dhalanay waxaasoo dhan bay taqaanay, laakiin may garanayn islaantan iyo qabiilkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxaa maqal bay ku ahayn, waxay usii fiirsan jirtay may ahayn. laakiin markan ninkeeda reerkii ahoo way u fiirsanaysaa. si kasta xaajo ha ahaato, gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku tiri ninkeedii, war Heblow, waxaan arkay islaan maamo la yiraahdo Heblaayo noocaas oo naanays dheer leh, oo halkaa degan, oo waxay dhashay maaragtay kuwa aniga abtiyaashay abay dhashay saana sheeka noocaasa bay sheegtay. abtiyaa lagu aadan macnaha maaha abtiyaashay truma maaha, laakiin abtiyaa lagu aadan Heblaaya la yiraahdaa, waa reerkaas. ninkan hooyadii magaceeda wuu yaqaanaa, oo dee nin hooyadii magaceedu ka qarsoon yahay ma aha, oo Heblaaye Hebel Hebel buu u garanaya. gabadhii wuu iska dhaafay, laakiin markaa muu dareemin. maalinkii dambe buu gabadhii inta u yimi, wuxuu yidhi, walaalay, hadalkaa maalinkii tiri baan soo xusuustay, islaanta maxaa la yiraahdaa? Heblaaye la yiraahdaa. walaalay buu yidhi, bal islaantaas waana reerkaas bay u sheegtay, ma ogtay Heblaaye la yiraahdo waa reerkaas tiri. marka wuxuu yidhi, islaanta ina ayadeeda ma soo ogaan kartaa?
تاس ميدا وح وين بيتري حاجة يقول لابد فق بيتري حاجة يقول لابد ملاها قريقان اي دقين هين قريقا كسور كتشي ذا با وحا له او دقين قابر ايادو الاشي ايا دقين كبال يو تكت وحيتري هو يدا محل يلا دارت هو يدا هبلايو انا ايال يلا دا hooyadii maxaa soo galay oo adigu way iswaruuraysan markii dambe si toos ah ugu sheegtay hooyadii heblaay hebel hebel baan lahaa tir waa reer hebel oo waa reer hebel oo waa reer ka nooca iyo noocaas aftiyaasha iyo mid ay ma joogaan ma yahay tir weligeyba ma arag bay tiri een waa arkaa bay tiri de dad reer hebelkaas ah guud laakiin aftiyaasha iyo qof abtigeeyay ma arag waka waa gabar ay iyadu dhashay oo meesha degan oo caruur leh inta tan dhashay in ka badan dhashay gabadhii markay u timi waxay tiri islaanta waxa la yiraahdaa heblaaye hebel hebel wiilkii wuu fadhiyey wuu booday ninkii bug maxaa la yiraahdaa heblaaye hebel hebel heblaaye hebel hebel ah igii gabadha waa hebel xaaskiisa oo waa ka oo iyadu yaqaanaa waa heblaaye maxaa waa dad darisa faruhu isaga bixiyey isagoo gariiraya markaas gabadhii ayuu la hadlay wuxuu yidhi walaalay waxaan rabaa hooyo inaan u tagno ina keen gabadhii wuxuu yidhi aynu israacno si kasta ha ahaatee war hadde waxaynu aadaynaa galabta iyo sheeko noocaas may maba joogi kara anaa waxaan inoo qabanayaa si taymanoogto gaari baa inoo qabanayaa aynu aadno maxaa rabtaa wuxuu yidhi waa islaantani waa dhiiggeygii buu yidhi waa faamilkayga inay hebel hebel soo maaha khalaas ninkii waa baxay gabadhii way israaceen xaaskiisi waa laga tegey waxaa la tegey meel dee cel cirfiid ma aha meeshu laakiin aaggeeda ah ayaa la tegey meeshii haddii la tegey islaantii oo islaan iska waayeelo oo dee ma garanaysaa meesheedaa maxoog isaga karsanayso oo iyo cambuuladeeda oo ladan oo barteeda iska maaragta xaabaysanaysa ayaa loo tegey haddii bartii loogu tegey wiilkii islaantii meeshii buu salaamay kadib waa la ishaybsaday wuxuu yidhi sow heblaaye hebel hebel ma tihid haa wiilkii waa iska ooyey wuxuu yidhi aniga waxaa la dhahaa hebel magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel aabbahayna hebel hebel baa la yidhaahdaa hooyadayna heblaaye hebel baa la oran jiray waxaa la ii sheegay anoo ilmo yaraadee aan waxba kala garanayn in hooyaday u wardamaysay marka hooyaday ma tahay anigu kuma garan karo heblaaye hebel haddaad tahay magacii hooyaday waa tahay laakiin inaa hooyaday tahay kuma garan karaa aniga hadde maxaad ka garan kartaa hooyo wiilkeedii heshay dee qof walba waa dareemi karaa islaantii waa fadhiday waa booday waa xaabsatay wiilkiiba ku dhegtay waa nin tiro afartanaad ku dhow macnaha soddon iyo wixii ka sarreeya lixdan iyo soddon iyo afartan u dhexeeya buu ahaa waa ku dhegtay halkaas wuxuu ku bartay faamilkan dhan oo meesha degan soonahan waxa deganba iyo kuwo kale oo tiradii ka badanba inay walaalihiis yihiin gabadha guriga uu degan yahay xerada maslax agteeda waa dermoole iyo aagaa dabcan soonahaas wey aagaas wey macnaha gabadha halkaas degan waa walaashiis oo waday hooyadiisaa dhashay caruurtiisa ay intaa dugsi wada aada iskuul wada aada hadday doonaan isqabsada kubad wada ciyaara dee hebel hebelkan uu intaas oo sano yaqaanay
isu qabay ninkani inuu ina la yaal yahay oo ninkani dee gabadha uu qaba ay isku reer ahaayeen malaha waaba seedigiis isagaa walaashii qaba isaguna awal wuxuu u haystay wuxuu ku xiriirin jiray seedi ah gabadhan uu qabaa reerkaas ah oo ninkan reerkiis laakiin sidaa may ahayne xaajada dhabta ilaa kaa qabiil baa isu keenay gabadhan iyo ninkaase laakiin waxaa meesha ku jiray walaashiisu qabay seedigiisu ah qolyahaas tobaneeyo reer oo kale oo meesha jooga hooyadiisa dhashay oo rag iyo dumarba leh markaas adeerkiis oo hooyadiis qabay oo caruurtan u dhashay muu arag wuu dhintay laakiin wuxuu meeshii ka helay caruur badan uu adeer u yahay oo tiradii ka batay iyo kuwo kale oo uu abti u yahay meeshii wuxuu noqday nin deegaankii dadkii deegaanka ku dhashay oo lahaa oo deganaade buu ka mid noqday burburkii iyo waxbaa dhacay de ninkaas waa nin hooyadii xaadir tahay oo walaalihii xaadir yihiin meeshii caruurtiisii iyo xaaskiisii ay joogaan dhinacan iyo bay iska soo aadeen hooyadiis ayaa sheekada ka sheekaysay marka sheekada hooyadiis waxay ka sheekaysay oo wiilka bay uga sheekaysay wiilka markay uga sheekaysay bay waxay u qiratay odagaa inay iyadu dishay hore oo aysan waxba u dhalin isaga aabihiisna in iyadu dishay sababta oo aabay tiri aabahay buu dilay maadaama uu aabahay dilay aniguna anaa dilay bay tiri xaqdaruu aabahay ku dilay aakhirana in laga haysto ma aaminsani xaajkana dhowr jeer baan tegay ilaa mana ahaba dee inaan dembi geystay nin aabahay dilay baan dilay odagaa kale haddii lay qabsanayo waayeelka sheekada aniga waxaa ila wadaagtay oo qisada ii soo gudbisay waa ninkii odayga ahaa oo aabihiis hooyadiisaadishitay ogaa waa hadal qalabsan laakiin gabar uu dhalay oo xaadira maanta si kasta ha ahaatee ninkaasi dalkii dee waata laga soo yaacay isaga iyo caruurtiisiiba intii badnayd way ka soo haajireen dalkii gabadhaan marka qisada nooga sheekeynaysa iyo kuwo kale waxay joogaan waddankan hadda anagu aan joogno laakiin isagii iyo qaar ka midihii iyaguna qurbahaasun bay joogaan laakiin ma joogaan waddankan runtii waa qiso cajiib ah oo dhinac markii laga eego hooyadaas inta gabar soomaaliyeed oo inta dhibaato loo geystay oo ma garanaysa ciilqab iyaduna dhibaato ku geysatay haddana si kasta ha ahaatee isla iyadii dumaal waxa la dhaho dumaal naftii loogu keenay uu midba mid u dhiibay walow ay dooratay kii aabaheed dilay si ay isagana u socodsiiso aakhirkii ugu dambeeyeyna iyadii meel kale inta timi deegaan kale ku tarantay ku dhaqantay waa gabar soomaaliyeed ilaahay owlaad iyo ubad kale siiyey oo ku barwaaqowday runtii qisada gabadhaasaa nala soo wadaagtay maasha allah tabaaraka allah waa uga mahad celinaynaa boqolkiiba boqol qisaduna intaas ayay ku egtahay waxaa idinkaga tegaya asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nooli kulanteed oo aabihiis hooyadiisaadishitay ogaa waa hadal qalabsan laakiin gabar uu dhalay oo xaadira maanta si kasta ha ahaatee ninkaasi dalkii dee waata laga soo yaacay isaga iyo caruurtiisiiba intii badnayd way ka soo haajireen dalkii gabadhaan marka qisada nooga sheekeynaysa iyo kuwo kale waxay joogaan waddankan hadda anagu aan joogno laakiin isagii iyo qaar ka midihii
iyaguna qurbahaasun bay joogaan, laakiin ma joogaan waddankan. Runtii waa qiso cajiib ah oo dhinac markii laga eego hooyadaas inta gabar Soomaaliyeed oo inta dhibaato loo geystay oo ma garanaysa ciilqab iyaduna dhibaato ku geysatay, haddana si kasta ha ahaatee isla iyadii dumaal waxa la dhaho dumaal nafti loogu keenay oo midba mid u dhiibay, walow ay dooratay kii aabahee dilay si ay isagana u socodsiiso. Aakhirkii ugu dambeeyeyna iyadii meel kale inta timi deegaan kale ku tarantay ku dhaqantay waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay awlaad iyo ubad kale siiyey oo ku barwaaqowday. Runtii qisada gabadhaasna la soo wadaagtay maasha Allah tabaarakallah, waa uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol. Qisaduna intaas ayay ku egtahay. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu alaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.